waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii inso way soo dhammaanaysaa. Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii inso way soo dhammaanaysaa. ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa. Laysla meeraysan maayo. aan ku bilaabo salaamka kuguna salaamo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. daawade si aanan noola subscribe sidoo kale si aanan annaguna kula meeraysan likta ha nagala masuugin. ku soo dhowow youtube channelkeennani ila meeraysan news. waan sii wadayaa dhaliishii ilaa intaa haddii layga goyniyena ma qarinayo wixii anigu xaqiyadda waan u arkayo wixii xaqiyadda waan u arkayo unuunkaa haddii layga jarayanadan ma qarinayo umana dhalan anigu qof meelayihii anigu abwaanada yara gacan ku rimiska ee lagu odhanayo muxuu ahaaye maantana halkan u hees maantana halkan u hees mid anu nin xorabaan ahay wixii aragtidayda iyo aqoontaydu siisaa baan ka hadlayaa. Dhurmuusa habeenadan hawraarta maansada hawraartii maansada baalmeray hoggeedii gees dhigay hubkeedii balse hoota maan noqon mana dhiman hakaygii mana dhimin haruugkii runu hiilintaydii weli waa halkeedii habrashana warkeeda heemaalka jiiftada qaar iga horreeyo hibo lagu manaystaa heeniyey duxdeedo waa huubaheedii waxaan heelka soo dhigay anu waxba dagabi maaye ragii gebi jiray u dhammaadee aniguna de meel dambuun baan imika gaxaratadii baan idiin sii xagxagaya marka xuma la huursado samuhuna habeensado garashada hog loo qado hinqashada dharaaruhu saban aakhir heegmaan wuxuu yidhi hanuunsame nebigii habboonaa calayhi salaatu wasalaam himilada darleeyahay duul baa u soo hara hawadoodu been iyo damac iyo hunguri tahay hilinkay ku seegaan harawsiga ismootiis dadna way halleeyaan dadna kala hambaystaha danta uma hagoogtaha maatada habaaska iyo halasuhu ku yuurro iyagoo haraad war iyagoo habeenqada codka ii hibeeyey la dhex tegay hinaasuhu ma hogaamiyuu noqon waxaad arkaysaa iminka dadkoo ooman oo iska dee kii ilaahay isaga jirad arkaysa dee ayag horen waan tartamanaa waxaa dee u tartamay wax loo tartamay ma jiraan be oo loo tartamay deelkii joogaanba maasada magaceeda waxaa la yidhahdaa hogaamiye hogaamiyaha dee waynu garananaayo waa cidda kolba waxaa halka ugu sarraysa qofka hogaanku dee ereygu dee wuxuu ka yimi kolkiisa hore waa tan awurta marka la wado xadhigan lagu garqaado ayaa hogaan la odhan jiray cidda wadee hor socotaana hogaamiyaha ayuu ahaa cidda hogaaminaysa halkaasa laga keenay kolley waa ummad cidda maamusho uun waa madaxa ugu sarreeya dee ummaddu ay leedahay ama cidda dee taladeeda haysay kusoo ururto hadduu kaasu kaa waasho waa la wada waashaa hadduu kaasu kuu hagaagana dee dadka oo dhami oo dee aada hogaamiye caadilo kuu noqdo dee waa kii ilaahay lahaa toddobada waa kii nebigu lahaa xadiidkii nebiga ay ku jirtay bukhaariga ku jiray toddobada ilaahay u hareeyo qiyaamaha melikulcaadil baa ku jiray nin hogaamiyeah oo caadila oo ummaddiisaasi dhaqaya dee maasal taasuun baan bal isku dayayaa inaan heerar baa de jira qofka hogaamiyihii gaadho iminka keenan innaga wuxuu isaga halkiisa ugu sarraysaaba waa heerka oo adiga arkay qabyaaladii iyo qurunkaasu iminka iska laaqanaya isagu iyo waxaas ku dee isaga dhex jira halkaa ma dhaafsiisna dee wadda iska oomanoo iska gaajoonayo caruurtooda iska tahriibayaanba koreen waan tartamayaa oo laysku qaqabsanaya war wax meesha laysku qaqabstaa ma yaallaane tani kii laysku qabsan jiray kale maahee dadma kala hambaysta danta uma hagoogtaha maatada habaaska iyo halasuhu ku yuurro iyagoo habeenqada codka ii hibeeyiye la dhex tegay hinaasuhu ma hogaamiyuu noqon hadda heeriyadiyo cune ha farbaad ku nooshee hiilka iyo kalsoonida hanashadu ku xeel dheer dadku inay kuwa codeeyeen macnaheedu maaha dee inaad hanatay maaha dee hadday codkoodii ku siiyeen hawl qaadan inaad hanatay hanashadu way ka fog tahay in lagu codeeyey iyo in maanta ay codad ku siiyeen waxa way ka fog tahay dee hanashadu hanashadu waa in quluubtooda dee aad degto weeyaan
أنا شاد وايم دك بناء ذلك سو الرد المدحويني بحفيسة دي يقولي هي اللي قلت دشيو ما هي وايم سو الرد هذا قلوب طلع سكة قاتوية ما أنت صدق أنا بتصدق ما أنت صدق كم تشادي in waxaan le maanta ila meereysadii in soo way soo dhamaanaysa aa waan si wadaya dhalishi ila inta hadii leega gooyriyeena ma qarinayo wixii anigu xaqiiqda waan arkayo wixii xaqiiqda waan arkayo unuunka hadii la iga jareeyo dad ma qarinayo umana dhalan anigu qof meelayhi anigu abwaanada yar gacan ku rimiska ee lagu oranayo muxuu hayaa maantana halkan wees maantana halkan wees mid anuu nin xoraban ah wixii aragtidayda iyo aqoontaydu si saaban ka hadlaya weersama maba hadli karo kolka imika aniga inaan hadlo iyo inaan bandhig sameeyo iyo inaan facebook wax ku qoro iyo inaan gobolada mari karo socodo saddexdii xurriyadoodba dawladda muuse biixi madaxweyne muuse uu ka yahay hoggaanku waxay sameysay saddexdii xurriyadoodba way caburisay inaad yar wax alle waxaan anigu dadka kaga duwanahay anigu wax kaloon kaga duwanahay ma jiro habeen kasta magaalada dee bandhigya ka dhaca waxaa horta aniga gaar iga dhigay ee weersama gaarta u faquuqeetu ka habaalka cadla ka dhigay diwa su-aal iyagaan ka sugayo habniga waa laiga joojiyey waxay iga joojisayna xukuumadda shantii galabnimo uunbaa qolada c i d-du ee gobolka taliyaha c i d-da ee gobolka saaxil ayaa waxaa uu tegay hudheelkii waxaanu aamar ku siiyey inaanay wax bandhiga aan la qaban karin inamadii xafladda qabanqaabiyey ee hiris kalaabkii amase naadigii akhriska iyo qoraalkii reer berbera markay arrintii weydiiyeen wuxuu ku yidhi arrintaasi wax faahfaahin ah oo aan ka bixinaya ma jireen maamulka degmada u taga markay u tageenna maamulkiina waxay yidhaheen arrintaa mabaanaan ogeyn aduu aakhirkii wax laysweydweydiiyey waxay noqotay ina xukuumaddu amarkii soo bixiso lagu joojiyey deetana sideeddii habeennimo ayaan aniguna magaaladii isaga soo baxay si aan culays kale dhallinyartii aan arkayday in culays la saaray si aan culaysku ugu sii badan waan ka soo baxay deetana sidii baan hargeysa walaal ku yimi anigu wax kaloon kaga duwanay ma jiro anigu 10 sane ee waddanka kulmiya haystay cadaadis bay saaraa cadaadiska ay saaraa intii dawladdii siinaaya jirtay at least waa dee layga xishoonayay oo wax bareera ah oo in toos laya caburiyo ama xafladdayda albaabkeeda la istaaga ama dee albaabada laysku soo laababa sidan daymka xukuumaddan muuse samaysay waa laygala xishoonayay laakiinse siyaabo kaleo cadaadis laga saarayay way jirtay laakiinse iminka xukuumaddani markan ay timi 2 sane waddanka ay joogtay gebigayguba waxaa ku jiraa yacni under surveillance baan ku jiraa facebookayga waa la monitor gareeyaa waa la jagareeyaa muxuu hayo warqadaha shaxmarina halkii shaqadii wasaaradda waxbarashada lay qoray oo la geeyey meesha waa tan iminka lasoo albaabkii weersama maba hadli karo kolkaa iminka aniga inaan hadlo iyo inaan bandhig sameeyo iyo inaan facebook wax ku qoro iyo inaan gobolada mari karoon socodo saddexdii xurriyadoodba dawladda muuse biixi madaxweyne muuse uu ka yahay hoggaanku waxay sameysay saddexdii xurriyadoodba way caburisay inaad yar wax alle waxaan anigu dadka kaga duwanahay habeen kasta magaalada dee bandhigya ka dhaca waxaa horta aniga gaar iga dhigay ee weersama gaarta u faquuqeetu ka habaalka cadla ka dhigay diwa su-aal iyagaan ka sugayo colaadda intaa leeg halka ay xukuumadda nagu dhex martayna waayo anigu qof muwaadinaan ahay qofka muwaadinkii wuxuu leeyahay xuquuq xeerar baan hadda sheegaya xuquuqdiisa iyo waxa uu leeyahay isaguna xukuumadduna waa xukuumaddii waddanka ka talinaysay iyaduna xuquuq iyo maamuus bay leedahay haddii aniga lagu tacadiyo xuquuqdayda muwaadinnimo fili maayo inuu nin kalena yeelan doono muxuu hayay isaguna eenadi maamuuska uu xilka ku hayo madaxweynaha dalka hogaamiya waa nin garanaya caburinta iyo agajugleynta iyo waxaan
waxay leedahay isaga yidhi waan ka soo dagaalano waa wixii dee laga soo dagaalamay ee dowladdii siyaad baray ilaahay imika caruurihiina lagu seexiyo dee ay samayn jirin sidee la sheegayay marka waxaa isweydiintu noqonaysaa maxaa laga dagaalamayay maxaase loo dagaalamayday wixii laga dagaalamayay iyo wixii loo dagaalamayay muxuu noqonayaa ta kale hadduu shalay isagu ka dagaalamayay tan oo kale dee aayaddii qur-aanka iyo odhanaysay inal insaana layadqaa an raaahu istaqnaa yacnii insaanku wuu kibraa marka uu arka inuu kaaftoomi karayo dee taasi bay noqonaysaayo haddaynu afartan sanno kadib iska ilowno un wixii aynu lahayn waan ka dagaalanay oo innagu aynu iskula nimaadno sheekadii aynu shalay toola lahayn waan ka dagaalanay aynu dib iskula soo noqonno dee kolkaa waxba maynaan kororsan bay noqonaysaa horta walaal waxna xaq baanu leeyahay waxna xaq baa dee laygu leeyahay aniga waxaa xaq laygu leeyahy inaanan dadka caayin inaanan sharaftooda meel kaga dhicin inaanan aflagaadayn inaanan masabidin inaanan been abuur samayn intaaba xaq baa laygu leeyahay marka anigu intaan ku tallaabsado wax alla wixii waajiban lahaa dee in layga maraaba meeshii dee taalla anna waxaan xaq u leeyahay inaan aragtideyda cabbiro inaan xukuumadda dhaliili karo xukuumaddu samada kama imanoo ilaahay ma soo dooran dee xukuumadda dadkaa doortay waxaanay ku shaqaysaa rabitaanka dadka hadday xukuumaddu ka leexato rabitaanka dadka iyo qawaaniinta iyo shuruucda dadka u taalla waa la dhaliilayaa waana la sheegayaa kuwii ka horreeyeyna waa la sheegi jiray iyadina waa la sheegaya iyaduna dee exception noqon mayso kama duwanaa weliba kuwii hore dee xafladaan qaban jiray waan gebi jiray tan welimaba hadalba facebook yarunbay tan aan isla marannaabo intay ka cabanaysa cabanida halkay marayso xukuumaddani facebook yaroo wax laba erayo meel lagu qoray ayay waxaasoo bababa iyo waxaasoo imika hatigaadi ka dhacayaan weli laysma gaadhin naadir waa la gabiyaa sidii loo gabi jiraa loo gabiyaa maad fahantay sidii muxuu ahaayay weliba gruubyada dhan ee gabiya u gabiyeen baa loo gabiyaa waa la ysdhaliilayaa xamilkeedii ha yeelato nin xil qaadayeed buu qaaday waa la eegayaa tallaabo kastaoo ay qaado iyo qallooc kastaoo ay samayso waa la darsayaa waana la daba taagnaanayaa waxa keliyaata ee dimuqraadi aynu ku nahay waxa weeyaan inaynu isdhaliilo inaynu xor ahaano inaynu fikradaha ku kala duwanaano xeerka shaqaalaha dowladda mameel bay kaga qoran tahay qofku addoon buu ahaanaya halka uu ka shaqeeyo ma yeelanayo xoriyaadkii aasaasiga ahaa iminka xoriyaadkana ka hadlaya waa xoriyaad dastuuriya dastuurka qaranka ee 97% ugu codeeyeen bay siiyey inuu qofka muwaadinkii xor u yahay inuu aragtidiisa ku cabiri karo hadal suugaan sawir gacmeed wax alla waxaasoo dhan dastuurka xaqii siiyey dowladda muusame dastuurkii bay laabaysaa kolkaa oo dee waa afgembi baa dee dhacay hadduu afgembi dhacay iyada inoo sheegide hadduu waddankii afgembi ka dhacay oo wax alla waxaasoo xuquuqaha aasaasiga ee muwaadiniintu ay leeyihin haddii la laabaya iminka dee dee xukuumaddu ha ku dhawaaqdo waynu la qaadane ama waynu ka diiday kolkaas laakiinse weli haddaa meel arrintaasi lagu shaaciyin ma jirto haa waan sii wadayaa dhaliishii ilaa intaa haddii layga goynayana ma qarinayo wixii anigu xaq iyada waanu arkayo wixii xaq iyada waanu arkayo unuunkaa haddii layga jaray inaadan ma qarinayo umana dhalan anigu qof manayihii anigu abwaanada yara gacmaan kurimiskaa ee lagu odhanayo muxuu ahaayey maantana halkan uhays maantana halkan uhaysmi anuu nin xora baan ahay wixii aragtidayda iyo aqoontaydu siisaa baan ka hadlayaa waxaanna waa waxaan weligayba ka soo hadlayay walaal maad fahamtay kolkaa tanna waxay kuwii hore kaga duwanaanaysaa ma jirto hadday kolkaa xitaa iyagu igu yidhaahdaan shaqadii dowladda iyo dhaliishaadii isma qabanayaan horta dee tii siilayaba shaqaale dowladeed baan ahaa tii daahiryeelana shaqaale dowladeed baan ahaa iminkana shaqaale dowladeed umaan ahay maad fahamtay waxa isbedelay horta maamulkii wuu isbedelay maamulkii isbedelayna de waxaan dardartale ayaa adarkaysaabu la yimi iminka dalka gebigiisiiba de caburis baa ka socda iminka dad baa laga yiri shaqooyinkoodii facebook baad wax u qortay qaar baa lagu xiday waad gabayday ba birdhoso cabdiraxmaan aba iskuma xidhna waad gabayday xukun la-aan ayuu halkaa isaga xidhnaa deetana waa la iska sii daayay markii dambeneeg anaa iska kaa xidhanaya anaa iska kaa furanaya markaan doonaabaan halkaad doonaysaan kaa xidhayaa markaan doonaabaan ku fasaxay waa dookhayga iyo muxuu ahay rabitaankayga de wax alla wixiiba ku wada gabogabootay inaadeer haddaba siday noo fiican baan anigu sheegayaa siday noo fiican waxa weeyaan aniga madaxweynu sharaf buu iga mudan yahay iyo ixtiraam sharafta iyo ixtiraamka waxa uu igaga mudan yahay waa mansabka ummadda soomaaliland ay u garatay iyo xeerarka soomaaliland ay siiyeen anna waxaan sharaf isaga kaga mudanahay inaan ahay muwaadin isaga la siman oo aan la hatigi karin dee
irmuusa habeenadan hawraarta maansada hawraartii maansada baalmere hoggeedii gees dhigay hubkeedii balse hoota maa noqon mana dhiman hakaygii mana dhimin harugkii runuq ilintaydii weli waa halkeedii habrashana warkeeda heemaalka jiiftada qaar iga horreeyo hibo lagu manaystaa heeniyey duxdeedo waa huubaheedii waxaan heelka soo dhigay an waxba degabi maaye ragii gebi jiray wa dhammaadee aniguna de meel dambuun baan imika gaxadhatadii baan idiin sii xagxagaya marka xume la huursado samuhuna habeensado garashada hog loo qado hindhashada dharaaruhu saban aakhir heegmaan wuxuu yidhi hanuunsame nebigii habboonaa calayhi salaatu wasalaam himilada darleeyahay duul baa u soo hara hawadoodu been iyo damac iyo hunguri tahay hilinkay ku seegaan harawsiga ismoodsiis dadna way halleeyaan dadma kala hambaystaha danta uma hagoogtaha maatada habaaska iyo halasuhu ku yuuro iyagoo haraad war iyagoo habeenqada codka ii hibeeyee la dhex tegay hinaasuhu ma hogaamiyuu noqon waxaad arkaysaa iminka dadko ooman oo iska dee tii ilaahay isaga jira darkaysa dee ayag horen waan tartamanaa maxaa dee u tartamay wax loo tartamay ma jiraan be oo loo tartamay daalkii joogaanba maasada magaceeda waxaa la yidhahdaa hogaamiye hogaamiyaha dee waynu garananaayo waa cidda kolba waa halka ugu sarraysa qofka hogaanku dee ereguu dee wuxuu ka yimi kolkiisa hore waa tan awurta marka la wado xadhigan lagu garqaado ayaa hogaan la odhan jiray cidda wadee hor socotaana hogaamiyaha ayuu ahaa cidda hogaaminaysa halkaasa laga keenay kolley waa ummad cidda maamusho uun waa madaxa ugu sarreeya dee ummaddu ay leedahay ama cidda dee taladeeda haysay ku soo ururto hadduu kaasu kaa waasho waa la wada waashaa hadduu kaasi kuu hagaagana dee dadkao dhani oo dee aad hogaamiye caadilow kuu noqdo dee waa kii ilaahay laha toddobada waa kii nebigu laha xadiiskii nebiga ay ku jirtay bukhaariga ku jiray toddobada ilaahay u hareeyo qiyaamaha melikulcaadil baa ku jiray nin hogaamiye ah oo caadila oo ummaddiisaasi dhaqaya dee maansadu taasuundaan bal isku dayayaa inaan heerar baada jira qofkaa hogaamiyihii gaadho iminka keenan inaga wuxuu isaga halkiisa ugu sarraysaaba waa heerka oo adigaa arkaya qabyaaladii iyo qurunkaasu iminka iska laaqanaya isaguiyo waxaasku dee isaga dhex jiraa halkaa ma dhaafsiisna dee wadad iska oomanoo iska gaajoonayo caruurtooda iska tahriibayaanba koreen waan tartamayaa oo laysku qaqabsanaya war wax meesha laysku qaqabsataa ma yaallaane tani tii laysku qabsan jiray kale maahee dad ma kala hambaysta danta uma hagoogtaha maatada habaaska iyo halasuhu ku yuuraro iyagoo habeenqada codka ii hibeeyiye la dhex tegay hinaasuhu ma hogaamiyuu noqon hadda heeryadiyo cune ha farbaad ku nooshee hiilka iyo kalsoonida hanashadu ku xeel dheer dadku inay kuwa codeeyeen macnaheedu maaha dee inaad hanatay maaha dee hadday codkoodii ku siiyeen hawl qaadan inaad hanatay hanashadu way ka fog tahay in lagu codeeyey iyo in maalinta ay codad ku siiyeen waxa way ka fog tahay dee hanashadu hanashadu waa in quluubtooda dee aad degto weeyaan hanashadu waa in dadka bini-aadanka sawiradan madaxweyne imika xafiisada iyo guryihii lagu dhejiyo maahe waa in sawiradaada quluubta laysaga qaato weeyaan marka maalintaasaad hanatay dad maalintaasa dadka matashaadee sumadaha hogaamiye lagu hayb yaqaanaa sumadaha uu leeyahay hogaamiyaha ee lagu hayb yaqaanaa waa hayal samaanta iyo kibir laga hayaamiyo hubashada xaqiiqda iyo habka dhaqan addoonnimo hogashada ilaah garad dadka kiisa hodankaa iyo hebelka caydhaa ama kiisa hanadkaa iyo soomahoydaha hadda uuni suran tahay waa hadhaca eegtan ku darsoo harkiisana horma gaara baan degin huga suudhni qaatiyo inta shaalka haysun hadda hadalka kama guro inta hayla duugiyo calal hoolmay sidatiyo danyaraha hal soo biday hadda heegan kuma diro ka hiroo u diidoo kadinkiisa ku handada yacani hogaamiyuhu maaha inta suurka xidhan iyo inta shaalka xidhan uun dee maaha ka intaasuuni ay u gasho maaha dee ee dad kale masaakiintaana dee laga celinaya maaha dee in la arkaynan meel alla meelu joogaan adil iyo baal saarayna maalintu soo baxayaan waddada la xidhayo een umuluhu marayn ee dabeetana shanta suugna hor socdaan shanta suugna daba socdaan ee de ummaddiisiiba ka baqaya dee kaasi hogaamiyaha ma aha kabaqaadku heestiiyo hahayda kuma sabo dadka oo haraad qaba sicir bararna heemiyey wulwada habowshaa hoostiisa kama tuma heelada barwaaqada
يعني هو قامي هو ما هم يدكوب سيدي شرا واحد لوغي هي لغا لغا يعني شرايط دكو واحد قري مثل لغا يعني ولو ديتي بتين واركو وقامي ودكا ما ها هير بال لغاره هاي هاي ترير في هندسه قبيل كبا القبيل كبا هنكو كاغا دارتو himilada dad dangudiyo dadka horumarkiisa iyo helin toosa raaciyo ifku waa habeene hal hays fiican reebun halgan kugu ka yahay halkaas la gaara halgan ka halgani saaba inta uu ka yahay heer baa la gaara la dagaha habaabiyo dulmanaha la heeriyo deganaha hungoobiyo qatanaha hanqaarmiyo hooyada dalleydi heelka filan ay kugu hooda sheegtaan heer baa la gaara dadku yahay hubkaagi marna yahay hugaagii marna yahay hugaagii hantidii iyo naftaadii noloshii iyo halbeegii hogashii iyo daruurtii harac iyo ugbaadkii humaag baadi socdii hawo aan la'aanteed habeen aanad barideen heer baa la gaadhaa noloshaada iyo waxa la waxaad sheeganaysoo dhanba dadkaagu ku yihiin oo maalin baalkii dadkaagu yaalaan un adiguna ku sixir goosato kaasaa hogaamiyaha dhabtii wiya waa ninka ku sixir goosanaya maalin baalkii dadkiisu taagan yihiin laakiinse nin muxuu hayay aan hargeysaba warka haynba oo koornay waxaan maqlayay in bariiskii qiimihii bariisku kacay wuu maqlayay wuu dareemin ba xitaa dadka waxba lama dareemayo isagu waayo waxa weeyaan jasiiradii yaroo kale uu ku nool yahay oo dee hawaaye ku taala malaha oo meel kale dee ugu taala laakiinse heer baa la gaadhaa bini aadanka dadkaagu ay yihiin maalinta dadkaaga dhulka ka taala adigana ay dhulka ka taala dee heer baa la gaadhaa qurintaad la nooshahay heer baa la gaadhaa dadka aan dadku aan la haystiyo kii haystay kala noqon heer baa la gaadhaa bini aadamku ku haysta iyo kii la haystay aanu kala noqon heer baa la gaadhaa hadalkaa tiraahdiyo weedhaada haadiyo shimbiruhu higaadshaan heer baa la gaadhaa qurintaad la nooshay kugu soo hirtaanay ku hareer istaagaan heer baa la gaadhaa haybaddiiyo karaamada rabbi kugu hagoogoo adigoon ku hawshoon una hoorsan baabaco dadku kugu hadaaqaan heer baa la gaadhaa aan cid kula tartantaaba jirin oo adigoon ii codayana odhan marka dee dadkeegii aad noqotay qof caadiya noqoto qof u qalmo markaad noqoto bini aadamku iyagaa kugu hadaaqayaba bikoos haddaad adigu noqoto qof sidii ilaahay u dhaqma yidhi ee dadkana u dhaqan la yidhi haddaad u dhaqdo dee ilaahay isagaaba kuu dulaynaya dadka moogta oo quluubtooda dadka suuq iyo kaara iyo caburin iyo xirxiris laguma haysan karee laakiinse dadka wanaagga dee lagu haysan karaa dibata heer baad gaadhaysaa marka dambe dadku aanad adigu ii codeeyaba aanay odhan dee adigu ay kugu hadaaqaanba waa dad laakiinse garashadeedii iyo dee rajnimadeedii yeelato heer baa la gaadhaa hurintaad la nooshahay kugu soo hirtaanay ku hareer istaagaan heer baa la gaadhaa haybaddiiyo karaamada rabbi kugu hagoogoo adigoon ku hawshoon una hoorsan baabaco dadku kugu hadaaqaan heer baa la gaadhaa hodannimo adduunyo iyo hatigaada maalmuhu lurba aanay kugu hayn kuwan gaajada ka baqaya ee urursanaya waxee muraayadaha daasay gaajada ka arkayaan heer baa la gaadhaa qofka bini aadanka aan baahidu aanu ka cabsan de ilan ilaahay baa jire laakiinse qofku uu rabay inuu dhaxarteebo oo ummaddan uga taga dhaxal heerkaasaa la gaadhaa heer baa la gaadhaa hodannimo adduunyiyo hatigaada maalmuhu lurba aanay kugu hayn heer baa la gaadhaa hor alli iyo xil kaa gudo kaa yahay huraalkaa heer baa la gaadhaa adiga iyo hubsiimadu isu hooyo noqotaan heer baa la gaadhaa hoos ruuxa kuu dhiga hawatiisu noqoto hamigiisu kala kaco heer baa la gaadhaa waayeel habsoobiyo wiil haad ka laaca tusmadiiyo hayaankiyo taladiiyo hoggaankaba kuu wada hibeeyaan heer baa la gaadhaan cidigo kula tartamin oo aad noqoto qof bini aadankoo dhami ay u hoggaansamaan mar had laakiinse intaasoo dhan maxaad ka kale leexday waxaad ku garanaysaa mar hadduu hoggaamiyo loo wada hanweynaa haramaha la tuuriyo huubaha la sayriyo hebelada cambaarta la isa soo hareer tubo hunga iyo inuu yahay nimaan hawsha wadi karin waa ha lagu ogaan karo mar hadday habaaraan maatidu higaadshaan ama hiifo kuuligu waa habeen madow iyo gudcur soo hamaadsaday mana laha wax haybada waana hooda daran yahay bal haddaad aragto masaakiinta oo ka cabanaysa ama islaamaha caanileyd oo meelaha ka habaaraya ninkaas waa gudcur maan sidaasina halkaasay igaga dhan tahay magaceedana waxa la yidhahda hogaamiye